in nasriga uu soo dhawiyo mar haddii maaragtay degmada ugu horreysa waa beri oona lagu tiliyay degmadaha maaragtay oo xadaaradda leh ay maantana muujiyeen ayagoo duqa magaalada cusub iyo madaxweynaha fariin u faraayo in guddoomiyahooda ayaga ay doortaan ama deegaankooda laga keeno. Anigii haddii aan haysto xildhibaan waxaa jirto kontameeyi qabin u xildhibaan aan qabin xolashada shacabka ah. Shacabku waxay ogaanaysaa beri ninkii xilka qabto inuu shacabkii ku tiirsan yahay. Shacabkii ayagii naftigood waxay ku qanacsan yihiin intii xukuumad kale arki lahaa aniga xildhibaanaa helnay. Ninkaa marka qabiilka maanta aniga qabiilkaan ka dhashay haddii dadka tirri dhalaato inay gaareen laga intaan ka saay. Xukuumadda waxay ku timid 4.5 inkastoo wax badan loogu soo gudbay caqabada hore u jiray. Laakiin shacabka Soomaaliyeed aysan fahansaneen islamarkaa nidaamka dowladnimada uu weli wax badan ka dhimayihiina qaabkee ayaa looga gudbi karaa nidaamka qabaliga qaabkee shacabka Soomaaliyeed ay u dooran karaan cidda ay doonayaan inay taladu dhiibtaan. Qodobadaas ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena gaarka ah, waxaana marti noogu ah Cabdimaalik Shariif Xasan Cali oo ah guddoomiyaha midooda Sharaf. Barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Su'aalahaas iyo su'aalo kale ayaan weydiin doonaa oo la xiriira xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo waayo-aragnimadiisa dhanka muddadii uu dalka Soomaaliya ku noolaa. Uu ka mid yahay aqoonyahanka Soomaaliyeed ilaa hadda aana ka bixin dalka tan iyo burburkii in dowladihii hore ee dalka hore u soo marana goobjoog ayuu ahaa, ilaa haddana wax badan ayuu kala socdaa xaaladda guud ee dalkeena. Marka ugu horeysa Cabdimaalik, ku soo dhawo TV-ga SMS. Waa ku dhawaa walaalkay, waana mahadsan tahay aadankaaga mahad celinaa maasha allah. Cabdimaalik, marka laga hadlayo 22 sano magaca dowladeed ayaa haysanaa marka la fiiriyo, balse waxaad moodaa in nidaamkii dowladnimo iyo systemkii weli wax badan ka dhiman yihiin. Qaabkee ayaa loo soo celin karaa adii kartaa? Maxaase hortaagan nidaamkaas? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka aan ka hadlayno magaca dowlad aan ka hadlayno, dowladdii shacabkiina wuu yahay, shaqsiyaadkii shacabka soo doorteenna wuu yahay. Marka saas la ajligeeda waxaanan fahamsanayn aan is leeyahay sistamkii dowladda oo ka koobnaa shacabkii iyo xukuumaddii. Waxaad arkaysaa markii lasoo dhisay waxaa lagu soo dhisaa qabaa'il. Sheyga markii lagu soo dhisana qabaa'il wuxuu noqonaa shay qaybsan. Saad waxaad arkaysaa for example xukuumadda waxay ku timid 4.5 inkastoo wax badan loogu soo gudbay caqabada hore u jiray. Laakiin hadda waxaa la rabaa in maaragtay laga sii gudbo oo dowladdii maadaama ku meelgaar ay ka baxday in dowladdii laga dhigo mid ay maaragtay shacabka ay soo doortaan. Awalan waxaa ugu horreeya madaxweyne ilaa ay guddoomi waaxid inuu ku yimaado doorashada shacabka ah. Shacabku waxay ogaanaysaa beri ninkii xilka qabto inuu shacabkii ku tiirsan yahay. Laakiin haddii aniga adiga aad booska i keentid intaa adiga joogtaan kula jooga wixii wadi karnaa wadeynaa, berina qolo kale imaanays. Caqabada taagan waa arrinkaasi. Sida la socoto, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa qaab qabiil ah marka laga soo bilaabo carto ilaa hadda oo 4.5 loo yaqaano. Sistamkaasi ma la dhihi karaa waa caqabada koowaad ee hortaagan in nidaam dowladnimo la fahmo oo dadka ay wax doortaan? Waa caqabad aad iyo aad weyn xaqiiqatan. Soomaaliya markaan dhahno waxaa iska le ummaddan Soomaaliya ku nool, ilaahay dhulkan maaragtay makiniyey dejiyey. Anigii haddii aan haysto xildhibaan waxaa jirto kontameeyi qabin u xildhibaan aan qabin. Shaqo kasta ee doontaan waxaa leeyahay xildhibaan ma haysaa. Marka xaqaaiq waxaad arkaysaa meesha dad dulum in laga galaayo qof xildhibaan maba haystaba. Waa nin educated wax bartay, galaas ila fadhiyey. Markaas waxaan isdhahaa dadka maa lakala saaro, nimanka xildhibaan la iskoolka loo gaar maa la geeyey, nimankaan si kale loo geeyo. Marka waa maaragtay dhibaato aad u weyn waaye. Ninkii haddii xildhibaan haysanin darbiisa iska fadhiyaa. Marka meesha maaratay qabiil ku imaan aad ugu qurux badneed in xisbi ay ku imaadaan maaratay oonan islahayn qabiil kale gudugan. Marka arrintaasna dowladda aadaa looga fadhiyaa maadaama mar walba la leeyahay doorasho qafacda la galaa oo waqtigii ku dhammaanay. Marka insha allah mid hadda xasan sheekh waxaan ka rajaynaynaa tallaabooyinka ugu weyn ay qaadi doonto inay taas ahaato. Waan gartay in dhowaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir banaanbaxa ka dhacay, dadku ay ku doolbanayeen in iyagu ay doortaan cidda ku matalayso degmada. Markaad fiirsato degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka nabadda lagu tilmaamo, bulshadeeda aysan ahayn dad rabsho wata ama siyaasadda aad u galgala. Maxaa xilligan kiciyaxdi kartaa macnaha degmada? Xaqiiqatan aniga aadan ugu farxay markaan arkay. Weli maama caan ahaa jirtayoo hataa waagi sportiska degmada maarata aad u ololeyso ayagoo dhahaayo war degmadeeni ma lahan miya qof aqoonyaan ah
qof siyaasi ah qof wax ka saay marka waa main point waaye wili waxaan is leeyahay in nasriga uu soo dhowyahay mar haddii ma aragtay degmada ugu horreysa waa beri oona lagu tiliyay degmadaha maaragtay oo cadaaradda leh ay maantana muujiyeen ayagoo duqa magaalada cusub iyo madaxweynaha fariin u faraayo in guddoomiyahooda ayaga ay doortaan ama deegaankooda laga keeno waanu ku mahadsan maasha allah markaad fiiriso systemkan degmooyinka oo kale inta badan intee laga keenaa macnaha ma dowladda macnaha qof oo degmada degana may u magacowdaa mise qof degmada deganay u magacowda wallahi horta aniga meel lagu dooranay badanaa ma arkin laakiin markaad aragtid xukuumadda waxay ku dhisan tahay qof la dhahay qofkan isagaa keensaday intii qofkan qof isagaa keensaday la dhahay ee shacabkii uma imaanin tusaale gaaban madaxweynaan dooranay brimiska asaa keensaa lagu leeyahay duqii magaalada asaa keensaa lagu leeyahay duqii magaalada guddoomiyaha degmada asaa keensaa leh waaxyaha asaa keensaa asaa keensaa marka inay dhammaato ee shacabkii keenana jeclaa leh aada u jeclaa leh waana meesha ay ku jirtaan is leeyahay dowlad wanaaga waan gartay markaad fiiriso waa ka soo hadashay in systemkan loo bedelayo caqabadaha inta badan la arko waxaa ka mid a tusaale in markii qof lasoo magacaabo oo degmada yimaado uusan dadkii degmada u shaqeyn ama dadkii loo igmada howshaas inuu qabta ama xildhibaanka laftigiisa oo dadka lasoo magacaabo ama lasoo doortay in xildhibaanku uusan dadkaas u matalay ata wax u qabanayn marka maxaa keenaya in dadkii asigoo matalaya qabiilkiisa wax u qaban waayo horta shaqsigaani waxaa laga yaabaa inuu gobolkal kusoo dhashay meesha u imaanayna for example federaal oo matala oo soomaali dhan ah ninkaa marka qabiilka maanta ani qabiilkaan ka dhashay haddii dadka tir laydho labaatan inay gaarin inta aan ka saay lakiin inta qabiilka igala mid ah kumaan kun way dhaafayaan marka qofkii shaqsiga ah wax u qaban kara haddii u bato saddex qofuu ka saay tabartiisaab dhanbo middeeda kale xildhibaankiina markuu yimaado asaabo sii ordaaya wasiir hel inta ka bax meel kale aad marka labadu dhan wax siya laga yaabaa marka xildhibaankii waxaas ma dhihi lahayn laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay shacabkii ayagii naftiga waxay ku qanacsan yihiin intii xukuumad kale arki lahay aniga xildhibaanaa helnay marka xildhibaanka haddii aada heshid adiga markaa keliya wax ku siin karaa soo mise laba qof oo siin karaa laakiin xukuumad oo shacabkii keensado waxaa laga yaabaa inay shacabka u shaqeeyaan si beri usoo noqdaan ayagooda dhan waan gartay marka caqabadu ma dhanka dowladda mase dhanka shacabka eeda loo saarin karaa wallaahi aniga markaan fiiriyo shacabkiina waxaad is leedahay systemkii dowladda ama dowladda waxay shacab ugu baahan tahay soo maa shacabkiian ba ogeyn waxay dowladda ugu baahan dadadoo dhehaysa for example dowladdaguriga ma iska tagta war dowladdii amnigii caafimaadkii waxbarashadii dhammaanay ku haysaa marka iyada toosto shacabkii maaa dalka wada toosay shacabkana waxay ka yihiin qeybta ugu weyn dowladda marka dowladda iyo shacabku isku xiran yihiin dowladda laakiin maadaama xukunkii ay hayso ayadaa la rabaa inay soo daadiiso hoos keento shacabku inta badan waxay aaminsan yihiin markaad la hadasho ay kuleeyihiin dadaa mas-uuliyaddaas qaaday oo xilkaas ku fadhiyo oo lacag ku qaato oo dowladda ugu jiro ayaga miyay qabtaan shaqada maxaa shaqab shacabka looga baahan dad badan saas aaminsan dadkaas maxaa leedahay oo systemka dowladnimo aanan fahamsanayn horta hadda maamulkii dowladda gacanta ku jiraa maamulkii ayadaa la rabaa inay daadiiso for example hadeertaan gobolka banaadir aan ku nool nahay degmooyin uu leeyahay soomaa degmooyinkaasi shacabkiisi in la kulmiyo guddoomiye gobol ma la dhihi karo miya awooddaas ilaahay ku sugaxa iska leh dowladda haddii dowladda ay sameyso shacabkii marka waa inay dadkii maaragtay ayaga ay doortaan marka waxaan is leeyahay dowladda tan ugu horreysa laga rabaa horta si tilaabo ugu horeysana ayada qaado tan labaadna shacabkii garab siiyaan markaad fiiriso dadka aan fahamsanayn labaad soddonka sano ee dalka burburka ku jira dhashay nidaam dowladnimo aan fahamsanayn maxaad ugu macnayn lahayd wallaahi caqabad jirtaba horta caqabad aada u jirta waay marka hadda anaga iyo marfian qaarkeena waxaana danqinaayo dadka waalidiinteen markeen waxayna leeyihiin sidii hormaaneeya dalka halis ilaaliya wixii horma jiro marka dadkaani foodanay ku dhex dhasheen marka qof aa ku dhahayo gees haday guuta gees kalea ordaa laakiin doonta waa la wada saaran yahay dalkii soomaali waaye horumarkiisa muhiim waaye marka haddii adiga meel fiican aad joogtid waa fiicnaanaysaa haddii meel xun joogtid waa xumaanaysaa marka shacabka waxaan dhihi lahaa khaasatan inay bartaan dowladda iyo shacabka waxyaalaha ka dhexe relationshipka adeegyada ee shacabka ka sugaayaan dowladda maanta
مدة لبي إلا بعطان سنة إنك استوى مربح مرحلة اللي سو قطبي لكن وحيالة أساسية مرتين أنا دير مرتين أو غرابة أنا هيو دلال كامار يوروب تجي حيالة إيش هو حكمت ها أنت أنا جي أشقي أنا أسبيلو ده مالتي شقذة إيه مرتين بالجمود أنا خذ ليه حكومة تصور شيء كلا أربعة ده سدح بركدي بأيجا مرتبيل كيسين هذا مركب حكومة ده وحوين إيه ويسان دلك مركب إني مرتب بلشين وكبرار ركتا ولي أي دعوة وصية دراتا إن إلهي ما أردت واحد نوم ناجي إن شاء الله وأجاك هذا ودي هل ولي واحد لصعتان برامج قاره هو أنكو يجي إنه إن نظام كدولد نمدا يقاب كلوجا قد بكر قبائل ك يسدوا كلا إن قاب ك بلشدو ودوران كرتو إن دتك إيجو متلا أما تلا ذو كم تلا وحنا برامج لقى قيب جليا عبد الملك شريف حسن علي وأه قدومية هن بدوجا إن أشرف إن عبد الملك إن مركات فيريسو إذن ك inta badan ee hore banaadir markaa tiidiin oo kale ama beelaha ee 4.5 global bixiyo kala boontiga ee waa ay ku dulmay yihiin anka dawladda dulmigaasi muddo 20 sano ahana wuu taagnaa qaab keelo uu gudbi karaa haday kartaa haqiiqatan waxa loo gudbi karaa badana waxa tahay waxaani sida koob lagu soo dhiseba dawlad meel ku gaar meel dawladku meel gaar ah dhigri ku meel gaarna qofku u fahmi karaa in sheega meel uu gaaray tii waa ka baxnay hadda dowlad buuxa la qaday dowladdi ka soo bilaaw ee xasan sheekh waxa la hay doorasho qof iyo adeeg gaarsiinaysa allah tii farmaajo waxa ay doorasho qof iyo adeeg gaarsiinaysa kulli tan oo lagu balansan yahay laakiin waxa la hay qof iyo cod la gaaro 4.5 no baxay ay misana soqto aniga adiga oo laba qabiil ay xisbi isla galnay labadina ku soo baxeen marka 4.5 ma kala nihi 1.5 kuma jirno xisbiga samarku adeegina shacabki waxay ku loltamay markii uu xisbigii hebel xisbigaana karoon ama xisbigaana xisbigaas karoon aan doono waxay kaliye loo gudbi karo waxay tahay in la helo xisbiya siyaasadeed oo dadkii u codeeyaan si aad tamaarti wiil iyo aabiis laba xisbi inay kala galaan nin inaad in laba xisbi kala codeeyaan markii maasha taasan dhilaado ilaahay inuu saalo inta taa laga gaarayo inta badan waxa dhacday dawladda markii ay soo gabagabowdo waqtigeedo oo madaxweynuhu hal sano ama bilooyin u dhiman yihiin inuu ku baraarugo arrimihii doorashada iyo waxaas oo la iska qabsado oo muran ku dhamaado kadibna la iska iloobo in doorasho la galo oo la maxa xal ah oo ninkan kursiga looga kicin lahaa oo doorasho lagu qabana qof bedel keen lahaa marka inta hadda madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh in muddo hadda 100 maalmood ku dhawayo dhanayo xafiiska jooga maxaa tala wasi lahayd oo dhii lahayd in inkastoo asagala tilmaamay inuu nin aqoon leh oo 4 sano hore u soo maamulay dalka hore wax badan uga halaabay la socdo بطلاد عسينا سبحانه ما شاء الله أرتا مدحونا قرن كا مدن حس الشيخ محمود إن هو رحل أسواق بتواي حنا صو أركي بن آدم كان السيدي سوى حواي وحن مخلج رأس الله إيه لو مضى أمانة يلو وضع عيني مركب بن آدم كم مضى أمانة يو لكن مدحونا وحن آد وبرار رجل لها صو مال إذا ما أنت خاصة مركب أنا جا أنفيريو دتك حيلين دتك صو مال وراء عمل لين لكن الصومال ما كان بلشة قار كده أنت جاي سيسكت جعل جيل كل مضى سد الحفلة ده أو كله هذا حفلة وقدم بيسو جامعة ده معرتي هميلا خلنا جيمين تيدا والله هي هوتيل كبحلو قبل تمشي عن إيش اكتياتر كا ده دو ده إسجعله معرتي بلشة لكن هو بانته هوجان هوجان كنا وإنه كرسوني جيل بلشة مركا مدحونا سبحان الله لها إنه هو جسارة سيدة دورش قف عطلجو تيكرا mid aad ka dhawaajiso ah markii arimahan sanado ugu dambeeyay lagu soo baraarugayo waxaad is leedahay nafteeda imey politike oo baartay banaanka ay ka dambeysaa markii waxa naftigiisa markay dhaw yihiin in la dheereeyna dareemaysa qaabka for example hadda beesha caalamka oo kale waa iska jiifta intaan waxa soo baraarugaysa inta dambe markaas leey 4 qofood oo maartay maamul goboleedeed ee qol gal wax uu soo sameeyay markii ayda u maleeyneys in doorasho qofka aad ku lagu diiday meeshaas marka waxaan dhiirayn insha Allah ta'ala madaxweynaha talada aan siinay waxa tahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud la yaqaan ku sii waxa rabnaa inaad ma aragtay xusuus aad ku reebtid Soomaaliya xusuusna waxay naqad doontaa doorasho qofii cod dalka Soomaaliya waxa ka dhaliyay Ilaahay ka sokow mudane Xasan Sheekh waan gartay in adiga sida aad tahay gudoomiyaha midowga Ashraf aad tahay bash sharafna inta badan ee siyaasadda aada loogu dulmay sida ay go sheegtaan maxaa u sababtay kartaan wallahi kulli hadda waxaan isleeyahay
wixii horta xaq ahaa oo maaragtay kuraastii ashraafta inay heshaan jeclahay inkastoo maaragtay wasiiran ku-xigeen iyo waxyaalahaas heleen marka kolley adiga naftigaataa sidaa heli kartid waxa nafteeda adiga markaad hel heshid dadaaba eber ah waxba helin baa taa nafta inaa gadaal u fiiriso way fiican tahay marka waxaad hadda weli waa xoogo iska normal isleeyahay aad kacdoona aad muqdisho ka bilowday oo degmooyinkii ay sameynayaan hadda waa beri ugu soo horeyso markaad fiiriso maxaa meeshaas kaaga baxay oo maadaama waa beri waa degmo nabadeed oo weligeed aan lagu aqoonin rabsho oo degmo xadaaradeed oo dadkeedu iska degan ahaayeen hadda waxa ka qaylisiiyey oo hadda keenay inay banaanka usoo baxaan ay banaan bax dhigaan oo haddana timaaday in dadkii waayeelka ahaa ee degmada aqoonta u lahaa ay sheegaan in aysan u baahnayn qof dibadda looga keenay u baahan yihiin dalka ayaga iska soo doortaan kacdoonkaas bilowday muxuu ku tusaalnaa bulshadii maa wax fahantay mise kuleelka ka keenay horta xaqiiqatan barnaamijyo oo shalay aan arkay iyo maanta markaan tusaale usoo qaato shalay waxaan arkayay beedhawo oo maaragtay madaxweynaha oo iyo dowladdan qatar oo meel maaragtay guryo u sameynayo marka waa aada ugu farxay horta arrintaasi waa socialka bulshada wax loogu baxnaa waayo maantana waxaan arkay degmadii xamarweyne oo dadkii waayeelada mudaaharaad muujinayo mudaaharaadkoodna dagaal ma aheen dadku ma diidaneen dadku ma ugu soo horjeedeen waxay dhahayeen war degmadii waa beri alle dadkii ku noolna ayaga waa beri ahee si laisku fahmo aniga degmadan ka dhashay adi anigoo kale for example lidi qof dhisha loo dhiibo waxaa laga dadka uu keensanaa in agaariis ay yihiin waxaana ka soo baxay nin weliba in isla shaqeyn weyn ka imaato meeshaas laakiin haddii qof kor lagu keeno waxaa laga yaaba qofkii inuu afka kale isna kor ka keensado kuwii meesha badan ku dulmay marka aad u fiican tahay arrinkaasi waxaana dhihi doonaa haddii isla leeyahay haddii degmada waaberi ay bilaawday waxaa arkaysaa in degmo kale ay ku soo ceshtaan ayagana degmooyin kale waan gartay gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay talada aad jeceshahay in halkan aad ka siiso shacabka soomaaliyeed ee ku daawanayo maxay talada horta ugu muhiimsan shacabka aan siinayo waxay tahay shacab xaqiiqatan qabiil iyo dowlad laislama helayo qofka shacabka ah waa inuu noqdaa qof soomaaliyeed qofkana uu ku qiimeeyaa wax khibadkiisa laakiin qabiil qof aad ku jeclaato ama qof adiga aad garab ku siiso markuu kursigaas tagay wax kuu samayn karaa wax aad tahay dibake selfishala daneysta weligiis horumarba gaaro marka shacabka talada aan siinayo waxay tahay dalkaani maanta aniga dowladda markay burburaysay da-eedu waa iska yareed 10 sano meelahaasaan jiray marka anigiyaa maaratay saan ku naqanay ilmaha maanta dhalnay marka jiil cusub insha allahu tacala inaan gaarsiino ma rabno madhow inay nagu ekaataanana meeshaani insha allahu tacaala waxaan dadka khaasatan shacabka aan leeyahay shacabo dalkaani soomaaliya lahaa soomaaliya leh arrinka qabiilkan insha allahu tacala dowladda waxaan ka codsanaynaa wax dambe oo qabiil lagu qaybsan inta nagu ekeeya hadu ilahay karaal naqdo marka dadka madaxda iyagoo maxaad leedahay madaxda horta waxaan dhihi lahaa awalan wax waliba aad qabatay waxaad u qabatay dalkaaga iyo dadkaaga mas-uulna waa qaaday mas-uulkana waxa waaye sidiisa waxaa la rabaa marka aniga mas-uul aan qaado qofka aan mas-uul ka ahay inaa horta anagoo baahan asiga dhargaa muhiim ah marka madaxdan waxaan dhihi lahaa awalan dadaalka xoogga leh ha geliyaan dalka iyo dadka xaqiiqatan taas dardaartaasaan sii lahay xukuumadda waa tahay aada u mahadsan yahay cabdimaalik shariif cali xasan oo ah guddoomiyaha midooda ashraaf oo barnaamijkan marti igu ahaa islamarkaana aan kala sheekaysanayay qaabka nidaamka dowladnimada iyo shacabku iskula shaqeyn karaan oo qabiilka looga gudbi karo waa mahadsan tahay dhanka kaamirada iyo farsamadu waa sayid cali tibintu aniga cabdisaal kuleeda sidaasii nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
waa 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 waa